mucaaradka puntland ayaa madaxweyne deni ku eedeeyey inuu doonayo inuu colaad cusub ka dhex abuuro gudaha puntland war-saxaafadeed ka soo baxay dalladda mucaaradka oo nuqul ka midii soo gaadhay xarunta warqabadka ee telefishinka c b a t v ayaa waxaa lagu yidhi sida tan dallada mucaaradka ee puntland waxay u taagan tahay ilaalinta xasiloonida shuruucdii lagu dhinsay puntland oo laba taabtaan ah dalladu waxay u aragtaa hadaljeedintii madaxweynaha wakhtigiisu dhammaadka yahay ee siciid cabdilaahi deney ee munaasibadda xilwareejinta taliyaha ciidanka daraawiishta taasi oo ka dhacday taliska ciidanka daraawiishta ee afariyo kontonaad sagaalyo labaatankii bishii tobnaad laba kuniyosaddexyo labaatan oo ahayd mid muujinaysa sida uu siciid cabdilaahi deniy u abaabulayo colaad cusub oo puntland ka dhacda iyo in ciidamada buntland ugu adeegsado damiciisa muddakororsiga madaxweynuhu waxa uu khudbaddiisa si cad ugu sheegay in xukunka oo layska joogaa ay tahay wax caadi ah tusaalena ogu qaadan karo waddamada deriska la'ah soomaaliya qaarkood taasi oo ka hor imanaysa dastuurka puntland qodobkiisa sagaaliyo-toddobaatanaad madaxweynaha wakhtigiisu sii dhammaanayo wuxuu buntland ka riday dagaallo sababay dhimasho barakaac burbur hantiyeed gaar ahaana magaalooyinka boosaaso iyo garoowe colaaddaasi waxaa laga dhexlay in sumcaddii buntland ay hoos u dhacday ciidamada puntland oo kala qaybsamay sidoo kale hubantila'aan amni oo buntland ay gashay halkaas oo madaxweynaha khudbaddiisa shalay uu ka qirtay mas-uuliyadda dagaalkaas isagoo sheegay in dowladnimaduu ku xoojinayay dalladdu waxay mar kale ku celinaysaa in colaad kasta oo puntland ka dhacda xilligan uu mas-uuliyaddeeda qaadi doono madaxweynaha puntland siciid cabdilaahi dene isla markaana lagula xisaabtami doono isaga iyo cidda kale ku gacan siisa ugu dambay dalladda macaaradka ee puntland waxay soo saartay baaq dalladu yadoo ka duulaysa kuna taagan qodobka dastuuriga ah ee qodobka labaad faqradiisa koowaad iyo labaad qodobka sideed iyo kontonaad faqradiisa siddeetan iyo lixaad iyo qodobka boqol sideetan iyo labaad faqradiisa koowaad oo dhammaan ka hadlaya saraynta sharciga u sinaanta sharciga kala socnaanta hay-adaha dowladda ciidamada amniga saraakiisha dowladda ay ka madax bannaan yihiin siyaasadda haddaba daladdu waxay ugu baaqaysaa taliyaasha ciidamada kala duwan ee dowladda puntland inay ilaaliyaan sharciga umcadda wanaagsan iyo taariikhda fog ee ciidammadu ay ku suntanayeenla jaanqaad shirkadda talesom maxmin waxay kuu diyaarisay adeegga intarnetka ay faibar optigga kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanaayo hadalba gam a daawo wararka cayaaraha iyo online gemiska haddaba maxmed soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiidh numbarka gaaban